reer Columbus waan salaamayaa. Waxaan u maleynayaa ragga lama soo barin, ladies first. Waxaan anagu ugu dambeynaan garan weyn. Mar walbana safka dumarkaa diiran. Ragga waxaan odhan lahaa caawa garan maayo, laakiin caawa idin odhan maayo waxba. Waqtiga igu yar waxaan soo diyaarsaday, waqtiga laysiiyeyna isma laha. Waxaan usoo istaagay caawa dhan waxaa la sheegaya, waxaan ahaan jirnay, caanaan ku qubaysan jirnay, sidan baan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay, waxaan nahay maanta ayaa ka muhiimsan. Madaxweyne qaaliya oo aynan Afrika nasiib u helinin inaan soo lahaan jirnay, maroon kama taagnaa. Laakiin maanta halkan joogno waa meel unaad idinkuna dhigteen, dadkii siyaad barre ka tegay waa idinka. Soomaalidu waxay tiraa istaageer sibay laba gacmood tabar ku yeeshaan. Tixda waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, ee hadday midigtu soo taagan tahay tahar ma goyseen. Mahmaa kaloo tidhaahda baa jirta, sac ninkii lahaa dabada kaga joogo ma istaago. Soomaaliya anigu weligay ma arag. Calanka Soomaaliya buluugga ana Ameerika ayuu horreysay. Haddana intiina caawa halkaa fadhidaa, haddii la yidhaahdo Soomaalinimo amba lix jeclada aan dalka ka leenahay amba wadaninimada, waxaan u malaynayaa inaydaan igula tartami karin. Reer Soomaaliya dhiig isku yeela, Soomaaliya waxay ka socon laaday waa innaga, waa qurba joogta, waa nimanka caruurtoodii halkan keenay. Nafsiga aynu ka galayna dadka dhulkii joogay, masaakiinta aynu kaga nimidnay dagaalka iyo qaxa iyo dhibaatada aynu kaga nimidna, halkan bay inagaga timid, inagaga daba timi. Caruurteenna halkan joogta waxa dhammaynaya waa cuqubada aynu ka galayna dadkeenna halkaa jooga. Siyaad Barre naxariistii janaalaha ka waraabiyo, anigu nasiib uma yeelan, weligay ma arag. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay hablihiisa inaan la saaxiibo. Walaashay deeqa, waan ugu garab taaganahay garabkaaga, sidaan horey u ahayn baanu haddana u nahay. Deeqa, waanu wada safarnay safar dheer, baanu mar isla galay, wax badan bay iga sheekaysay inaan dadkii halkan jooga ogeyn. Deeqa waxay tidhi, markaan iskuulka dhiganayay baskan raaci jiray, waxaa laygu yidhi, bay tidhi, naadigu inantii madaxweynaha tahay maxaa baska shacabka ku saaray? Aabaha u tago waxaa tidhi, alaan gurusal ha laygu qaado. Subaxii dambe aabahay baa unimid, bay tiri, waxaa dhan tiri, anigu caruurta shacabka maxaa laygu daraa? Aniga dirawal ha lay sameeyo, alaan gurusal ha laygu qaado. Waxay tidhi, dharbaaxadii igu dhacday maalintaa ilaa hadda waan xasuustaa. Aabahay wuxuu igu yidhi, bay tiri, maxaad kaga duwan tahay hablaha Soomaaliyeed? Baska halkay ka raacaan baad ka raacaysaa, baskay iyagu raacaan baa nad iskuulka ku aadaysaa. Sareyhiin asiya hadeesin jiga wacna, sareyhiin asiya hadeesin jiga wacna, ee Soomaalida wada simehe suur shayidi qabi, sarayniya kala dambeyn dowlad loo hoosaldhigo, siyaadinoogama dambeyn say xaqiiqdu tahay, siyaadinoogama dambeyn say xaqiiqdu tahay, ee allow samhariirayo naarta hawamiin. Amiin, amiin, amiin. Siyaad Barre waa madaxweynaha keliya ee waddankiina soo maraya wax ka qabsan buraaburka yar baan insha allah ku qeexi doonaa. Madaxweynaha labaad ee aan u arko ee madaxnimada run ka tahay, ee wiilkiisa intuu soo qabtay furinta keenay, yidhi halkan ka dagaalano wiilasha Soomaaliyeed la dhimana, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan garab istaagno, inaan garab istaagno loo baahanyahay. Siyaad qorshihiisi talaahadiisi suubanay, siyaad qorshihiisi talaahadiisi suubanay, soodin qabiiliyo wuxuu
horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaal wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan مستقبل له فرصدا عن رماد لهين هدف كان هالكن وبحين تهير كوغسر رياء وحبراشا له ترتن يدي رجلين برنامج دينا روباتيسكو وهل أبو ركد إرادة فصلدا ديقها وحبراشا دلد كونسبت وكوور لغو كبعين يسران لغو قاضي أرديدا وحي أرديدو قاضان يان عشرة دوكسيغا سره يغو دوكسيغا دحي كوو كولج كان يغو تشوغا دوكسيغا سره I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka. Kahor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare. In ay qaataan casharada college ka. I know is if they come to Horizon, their kids will have bright. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي نو أهيلي دونان مستقبل إفتيمايا أو ونأكسن إيو حبرشة تيالي إسكول لده هورايزن وحاي كعاوين يان أرديد الليلة سيدو دسي بلاشا يغو كسو قادة يقريوه دا كون عوالين يهدي أي كولومبس دقيهين هورايزن معاهد كسينسكي يو حبرشة دا أي كولومبس